بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ودرس جاني لبي اللباتناد كان من الدروس إنوس عطي كساب سنة كتابك الكبائر أما الدنبية واوين وقري الإمام الذهبي درس جاني ولي وحكو ساب سنة زكذا درس جاني كي كهر رأي وحان كسو قيبتي سدن بأوغا هذا اللي دلق بيرها كصوبها دلق بيرها كصوبها لبا يا لو قيبيا قيب وحال ليدا هذا حبوب حبوب يا ليدا اما فيري يا الصومالي قال لقودها يا وحانا اصل كا قمضيقا بريسكا قليدا مسجدا انت ساقو عنسن وحاكالي او كمدا او لمدا qaybaha kala duwan ee digirta ayaa kamida maajira intaas ee xubuubta la yiraahdo waxay wadaagaan waa la qalajiyaa waa la kaydiyaa waa la beegaa waana quud uu qofka bani aadamka ku noolaado marka kuwaas ayay ka waajibaysaa zakadu ay ka waajibaysaa waa wixii dalaga ah marka la yiraahdo midhaha midhaha waxay ka waajibaysaa timirta iyo cinabka ama zabiibka markii la adkeeyo ay timirta noqoto timirta iyo zabiibka labadaasay ka waajibaysaa wixii kale ee midho ah waxa weeye zakadoodu waxay ku imanaysaa curuudu tijaara ayay ku imanaysaa ganacsi haddii laga reebo madhabka أبو حنيفة حدي لك الرئيب مذهبك أبو حنيفة رضي الله تعالى عنه يسأل حوية وحكستا أردولك كصوبحة وحكستا أردولك كصوبحة حدي لك الرئيب عوسك عوسك أي حوله عنان حدي لك صور الرئيب يعابض وحكستا زكاء يكا واجبيس أيوليه وحونا قادنا يا آيات قد بقاضنا يا آيات رحيسة يا أيها الذين آمنوا أنفقوا بحية أو زكاك بحية من طيبات ما كسبتم وحا تعبتين وضحوكستين كو هذا حلاشة مركا وحا لوحي لكسب ضي عيدل أما شقالة هاو أما دختر هاو أما إنجينير قرية لساء هاو أما محانكو إلى هذا معلن دتك وحبرا هول عقد كاسو قشة تاسات زكذا كبحنا يسا شروط هذه مركا لها لا هدي وح نساب قارسي سن شن يسديتن جرام أو ذهب وح قارسي سن هدي مصروف كاغا انت كاسو حران انت سنة مدة سنة ده ويران مدة سنة ده اي اينا اسلمين اي اكاونت كجرتو اينا اسلمين يا هدي كبضان تاي ده وماشي هذا مركا سيكا واجب يسا زكذي labaa dhibic shan ama labaa dhibic konton iyo sideed waxa dhulka ka soo baxa marka waa sidaas waxaana u daliila laysa fi xabin musanahaanin waxa la waxa firida ah ee xubuubta awalaa tamrin sadaqa xataa yabluqa ilaa uu ka gaadho khamsata usiqin shan ritirar ilaa uu ka gaadho marka kan waxa weeyaan waxaa nisaabkeeda ama inta ay zakadu kaga waajibaysa ayuu yukaasina inoo tilmaamaya waan arkaynaa marka waxyaabaha ay culimadu u shardiyaan waxaa ka mid a maxay yihiin waxyaabaha ay culimadu u shardiyaan waxa weeye waxaas xubuubta ah waa inay yihiin waxay bani aadamku quutaan lana kaydsado lana kaydin karo soo maad garan ta kale
waa inuu yahay wax la qallajin karo, wax la qallajin karo. Inta la kaysadaa la qallajin karaa, waana la beegi wayukaalu. Ta ugu dambaysa waa inuu yahay waxay dadku beerteen, an yakuuna mimaa yazracuhu aadamiyu, waxaad adigu beeratay, wixii iska baxay ma aha, zaka kama waajibayso. Marka intaa markii aan sheegnay waxay zakadu ka waajibaysa aan sheegnay, intee in leeg baa ka waajibaysa, goormayse ka waajibi, iyaga waxay waajibaysaa marka la, marka inta la gooyo oo la qashar bixiyo oo ay noqotay miid ama jalle, labadaasaa la yidhaha aniga soomaaliga aanu aqaano ama galleyda ama masagada. Marka hore yacni sabuul bay leedahay, sabuulkaasaa lasoo goynaya, kurgoyn baa la yidhaha, meel baa lagu tuulaa, markaasaa waa waagii hore. Markaasaa inta la tumo yaa waxaa la kala saarayaa waagadii, waagadii ama xamakudii, iyo waxaa la kala saarayaa firidii oo jalla, jallaa la yidhaha, jalle ama mid. Laakiin hadda waxaas way isbedeleenoo mashiin baasaa loo marsiinayaa, mashiin baabuur baasaa u dhex maraya. Markaasuu wax alla wixii kale halkaa ka tuuraya, wuxuu ku wuxuu iyadoo oo miid ah, firidii oo miid ah, miiddii ama jallihii ayuu wuxuu ku shubayaa baabuur korkiis. Kaas la nadiifiyey, kaas la nadiifiyey ayay zakadu ka waajibaysa. Shuruudday zakadu uga waajibaysaana waxaa weeye, shuruudday zakadu uga waajib waa inuu adigu aad beeratay, waxa aad beertayna ay yihiin noocyada aan soo sheegnay, waana inay gaadhaan khamsata awsuqin, shan ritirar waa inay gaadhaan. Shan ritirar maxaa laga garanayaa shan ritirar? Saasay culimadii inoogu yidhiheen, laakiin hadda waa la fasiraya. Waxaa la yidhi waa toddobaatan, waxaa weeyaan waxaan u jeedaa waa toddoba boqol iyo shan iyo toddoba boqol iyo shan iyo toban kiilo weeye, toddoba boqol iyo shan iyo toban kiilo. Sidaa waxaa yidhi kitaabka At-Tadhhib, kitaabka Saxiix Fiqhi Sunna, isagu wuxuu leeyahay waa lix boqol iyo afartan iyo toddoba, saasuu dhahayaa. Lix boqol shanta ritirar waa lix boqol iyo afartan iyo toddoba kiilo marka la isu wada geeyo, intaa weeyaan. Marka qolaba sibay u xisaabisay, waxaad moodaa inay axwad markaas waxaa la qaataa ka badan, sayna wax ku raacin ka toddobada boqol iyo shan iyo tobanka kiilo dhahay. Intaasaa waxaad ka bixinaysaa cushr, ayaad ka bixinaysaa toban meelood inta loo qaybiyo, yaad mid iska bixinaysa. Waxaana la bixinayaa markuu uu soo go-o dalagu, ayuu soo baxnay, yaa iska bixinaysa. Markaasi waxa weeye, haddii aad ku waraabisay biyo ama kanaalo aan maaragtay dee la diyaariyey oo dowladdii ay diyaarisay kanaalo biyo ama aad ku waraabisay, laakiin haddii ceel aad qoday iyo adigu aad ku waraabisay biyo aad soo dhaamisay oo dhibkaasi uu kaa galay, waxaad ku waraa, waxaad iska bixinaysaa nisful cushri, nisful cushri. Yacni kii hore sooma ahayn toban meelood meel loo dhigay nuskeed, sooma ahayn ma toban meelood meel. Markan waxaad bixinaysaa meeshaas nuskeed baad bixinaysaa, nusna waad la hadhiga, waxaad u qaadanaysaa kharajkii kaa galay. Waxaana u daliila xadiidkan rasuulka laga wariyey sallallahu calayhi wasalam uu yidhi fiima saqati samaa'u, wixii cirku ay waraabiso oo cirka uu ku baxa, rain fed kuwan la yidhaahdo, iyo wamaa suqiya alcushru baa ka waajibaysa ibn fiimaa saqati samaa'u, wixii roob cirka ka yimid beertii kuuga baxda ama kanaaladan iska durduraya ee webiga laga diyaariyey ee adigu aadan wax shuqula ku lahayn aad soo weecsatay uun, waxa weeye waxaa ka waajibaya alcushru toban meelood oo loo dhigay, toban meelood intaad u qaybisaad meel iska bixinaysaa. Mar haddii ay gaadho
7,15 kiilo. Wamaa suqiya binadxi nisfu lcushri, wixii lagu waraabiyey maaragtay wadaan iyo dowlis iyo ceel adigu aad qoday oo dhibkaa galay, kuwaana intii la bixinaya nuskeed ayaad bixinaysa. Marka looma shardinayo inuusan soo wareegay iyo xawl iyo waxa looma shardinaya, markaas ay kuu baxday ayaad iska bixinaysaa. waana waxa jallaha ee saafiga ah oo ayna ku jirin maaragtay waagadii iyo xamakudii iyo aysan ku jirin. marka midhahana waxa weeyaan waa labadaa la sheegay uun, oo ah timir iyo zabiib, iyagana waxaa loo bixinayaa intaasoo alcushru unbaa la bixin, taba meeloodu meel ayaa la cunayaa, ayaa la bixinayaa. haddii adigu aad dhibkaa galayna intaa nuskeed. xadiid kale oo kaa hora kasi ay isku mid yihiin oo bukhaari uu warinayo, alimaam bukhaari iyo aima kale ay warinayaan, xadiid ibnu cumar baa la yidhaa, ana nabiya nabigu sallallahu alayhi wasallam qaala, wuxuu yidhi fiimaa saqati samaau, wixii ku baxay ay waraabisay cirka waa roobka ah, walcuyuunu ama ilaha durduraya, aw kaana cathriyan ama ahaaday webi da iska durduray, alcushru baa ka waajibay. wafiimaa wixii suqiya lagu waraabiya binadxi, dhaan adigu aada soo dhaamisay iyo ceel aada qodatay iyo dowlis iyo matoor aada meesha saartay iyo waxaas, biyihii baa webiga intuu guday yaad matoor baad saartay, matoorkii iib buu kaa rabaa, wuxuu kaa rabaa shidaal, wixii dhibkaas ku kaaga baxo intii la bixinaya nuskeedun baad bixinaysaa, nisfulcushri weyn. waxaa kale oo iyaduna aan doodi ka taagnayn waxalla, wixii hantidan aada leedahay zakaad ka bixinaysa, zakaa lagaa rabaa, laakiin deyn baa lagugu leeyahay, ama deyntaasi ha gasho beertan takaaliifteeda ha ahaato, ama si kale ha kuu gasho, deyntaana waa laga jaray. maxaa jira, waa hantidan adigu aad leedahay. marka sida raajixa ah waa sidaas, yani dad oo culimo diidayaana way jiraan, laakiin waxa weeye sida raajixa ah waxa weeyaan waxalla, wixii deyn lagu leeyahayna waa laga bixin. markii deyntaa laga bixiyo ay gaadho 7,515 kiilo, yaa waxaad bixinaysaa 10 meeloodow meel haddaan wax dhibi kaa gelin, haddii kalena waxaad bixinaysaa 10 meeloodow meeshaas, meeshii nuskeedii ayaad bixinaysaa. wixii kale oo sida mooska iyo bambeelmada iyo cambaha iyo inta unbaan annaga naqaanaa iyo liinta iyo, laakiin waxaa naqaan waxa adduunka waxa midho ka jira ilaahay unbaa og, kuwaas zaka kama waajibayso. haddii madhabka Abu Xaniife aan la fiirinin, jumhuurtu say qabtay zaka kama waajibayso, laakiin mar haddii ay tahay ganacsi ay gasho, ganacsigaas lacagta ka timaado unbaa la xisaabinayaa, marka curuudu tijaara ayay galayaan. intaa waxaan uga baxaynaa wixii dhulka ka soo baxayay, wixii lacagaha iyo ganacsigiina waan aragnay. waxaan iska dul maraynaa oo aan dhib lahayn zakada nimcoolayda, isaga waxay ku qoran tahay si tifaftiran dhammaanteed waxay ku qoran tahay waxa la yidhaha kitaabu abubakrin, abubakar kitaabkiisa bay ku qoran tahay, xadiidu anas baa la yidhaha, anas ibnu maalik baa wariyey, waana saxiix xadiidkaas oo imaam bukhaari iyo abu daawuud iyo nisaa'i ayaa wariyey. marka khulaasadiisu maxay tahay, isagoo inaan xadiidka aqrin, khulaasadiisu waxay tahay haddaynu u nimaadna geela, ruuxii geelle, hal neef ilaa 4 halaad haddaad leedahay zaka kugu waajibi mayso, laakiin geelaagu hadduu 5 gaadho, 5 ilaa 9 inta u dhaxaysa neef adhaya ayaa ka waajibay. geelaagu haddii 10 ilaa 13 intuu ka gaadhayo, weli maaragtay
may waxaan u jeedaa shan ilaa afar iyo toban inta ah, shan ilaa cafwan raalli ahaada, shan ilaa sagaal neef adhayaa kaa waajibay, toban ilaa afar iyo tobanna laba neef oo adhayaa ka waajibay, shan iyo toban ilaa sagaal iyo tobanna saddex neef oo adhay ayaa ka waajibay, labaatan ilaa afar iyo labaatan neef adhay ayaa ka waajibay. Intii marka aad afar iyo labaatan neef oo geela aad leedahay adhay unbaad bixin, laakiin geelaagu hadduu shan iyo labaatan gaadho geel baad bixinaysa. Shan iyo labaatan ilaa shan iyo soddon waxaa ka waajibaysa waxa loo yaqaano bintu makhaadin, waxaa weeyaan waa nirig hal sanana ay u dhammaaday, u dhammaysatay oo sanadkii labaad gashay, hal sano yaa u dhammaaday markaa sanadkii labaad baa u bilowday, nirig sidaas ayaa ka waajibaysa geelaagu markuu yahay shan iyo labaatan ilaa shan iyo soddon. Geelaagu hadduu noqdo lix iyo soddon ilaa afar iyo soddon ilaa shan iyo ilaa lix iyo soddon ilaa shan iyo afartan geelaagu hadduu noqdo, waxaa ka waajibaysa waxa la yidhaahdo bintu labuunin. Bintu labuunna waxa weeye waa tii hooyadeed ay caanaha ay leedahay ay dhashay, laba sana ayay jirtaa, sanadkii saddexaadna way gashay. Maxaa jira hooyadeed baa yaa kalkii labaad dhashay. Marka geelaagu markuu yahay lix iyo soddon ilaa afar iyo ilaa shan iyo afartan qaalintaas laba jirka ah, qaalintaa laba jirka ah ayaa yaa lagaa rabaa. Laba sanay jirtaa, sanadkii saddexaad bay gashay. Geelaagu hadduu lix iyo afartan ilaa lixdan uu yahayna waxaa ka waajibaysa mid la yidhaahdo xiqatun, mid awr mudatay, yacni in la abaahiyo ayay gaadhay, da'dii ay lagu abaahin lahaa ay ku rimi lahayd ayay gaadhay, oo waa qaalin saddex sanana jirsatay sanadkii afraad gashay, waa qaalin afar jir ah, xiqa ayaa la yidhaah. Waa markuu geelaagu lix iyo afartan ilaa lixdan u gaadho. Markuu geelaagu gaadho koob iyo lixdan ilaa shan iyo toddobaatanna waxaa ka waajibaysa jadacatun, mid ilka jabsatay. Jadacatun, mid ilka jabsatay, waa mid qaalin shan jir ah, sanadkii afar intay dhammaysatay baa sanadkii afraad bay gashay, sanadkii afraad ayay gashay. Geelaagu hadduu yahay lix iyo toddobaatan ilaa sagaashan, yani geel badan ninkaasi, waxaa ka waajibaya bintaa labuunin, laba nirgood oo mid waliba laba jir ah, laba nirgood oo laba jir ah ayaa ka waajibaya oo intay laba sano dhammaysatay sanadkii saddexaad galaysa. Hadduu koob iyo sagaashan ilaa boqol iyo labaatan geelaagu yahayna waxaa ka waajibaya xiqataani, laba qaalmood oo afar jirro ah ayaa ka waajibaya. Marka tiradan hadda aan sheegnay dhammaanteed waxay ku soo aroortay kitaabu Abuubakar bay ku soo aroortay, waana ijmaac oo hal sheekh oo khilaafsan ma jiro. Intaasaa ku soo aroortay, inta kalena marka waa qiyaas, waan sheegaynaa geeli. Haddii geelaagu uu yahay boqol iyo koob iyo labaatan ilaa boqol sagaal iyo labaatan waxaa ka waajibaya thalaathu banaati labuunin, saddex qaalmood oo laba jirre ah oo sanadkii saddexaad galay. Hadduu geelaagu yahay boqol iyo soddon ilaa boqol iyo sagaal iyo soddonna waxaa ka waajibaya xiqatun, qaalin ee afar jir ah iyo laba qaalmood oo saddex jirre ah, yani sanadkii laba intay dhammaysteen sanadkii saddexaad ku jira. Hadduu geelaagu boqol iyo afartan ilaa boqol iyo sagaal iyo afartan yahayna waxaa ka waajibaya xiqatun, mid awr mudatay oo maaragtay afar jir ah iyo hal qaalin, maya laba, waxaan u jeedaa laba xiqo, laba xiqo, laba qaalmood oo afar jirro ah iyo qaalin maaragtay saddex jir ah ayaa ka waajibaysa. Hadduu geelaagu boqol iyo konton ilaa boqol iyo sagaal iyo konton u yahayna thalaathu xiqaaqin, waxaa ka waajibaya
صدح قالموت وأفر جراء دو جالاغو بقول يلحدن إلا بقول يسغالي لحدن يهينا وحكوا جبيس أربع بنات لبون أفر قالموت وصدح جراء دو جالاغو يهي بقول يتضبعتن إلا بقول يسغال يتضبعتن وحكوا جبيس ثلاث بنات لبون صدح قالموت وصدح جراء يقالين أفر جراء دو جالاغ بقول يسداتن إيو إلا بقول سغالي سيديتن يهين وحكا واجبية لبقى الموت ولبجراء يلبقى الموت لبجر يعني سنة سدح جرس كده سنة سدحات قالي يلبقى الموت أو أفر جراء سدح سنة أولا ما سنة كي أفراد بيكو جران وهكذا سيداس أيكو سعوني وحانو إمانا إنا وحانو إمانا إنا لقوة لقضة انتي عدليه ده هاي حتى نف لقضة الى سقال يلا باتن انت عدليه ده هاي نصاب مقارن وكواجب ميش لكن صدن هدو قارو لقضة ده صدن نف الى سقال يا صدن وحا كواجب يا طبيع او طبيعة يا كواجب دبير او انتو سند جرأة يا كواجب يا دبي سند جرأة أياك واجبية أما ويل سند جرأة قالين ولم يقارن ويل ير ويل يروان وهل سند جرأة أياك واجبية هذه لعضاء أفرتن إلى سقال يكونتن أيتهاينا وحك واجبية مسنة مثل بس سند أما يستطيع هدو لحدن إلى سقال يو لحدن يهينا لبط طبيعي لا دبي أو ير يره سنة جراء أما قالن يدنا سنة جراء لا بقى الموضة اللي بجراء يا كواجبية تضبعتا إيو سغالي تضبعتا نوحا كواجبية طبيع دبي ير وهل سنة جراء ومسنة إيا قالن لا بس سنة جراء قالن لا بس سنة جراء سيداتن إلى سقاليو سيداتن مسنة تاني لبقى الموت أو لبجراء يا كواجبي سقاشن إلى سقاليو سقاشن ثلاثة أطبعة صدح دبي أو ير يره سنة جراء يا كواجبي صدح دبي أو سنة جراء هدي بقول إلى بقول سقالي هنا طبيعاني لبد دبي لبقى الموت أو لبجراء أيام ميت صدح جراء من لبجرة نجدا أو يا كواجبي وهكذا ساسا في كل ثلاثين هل كان مركي لقالو صدن كي كدر مضبع وحكا واجبي طبيع أو طبيعة وفي كل أربعين وهكذا ساسا يكس عنس نقول نيسا قفكي وقفك أو قيل علي أما حولها علي إنو روح عالم كمركا أكتيس جوغة إنو إنه ويديو أنت كواجبيس ما هنا هذا الدرس كان لما وضح حسوسا كري أرجع دانو نمادنا إلى وأرجع وأفرت نفق قاعد يزكى لقى مرحب لكن أرجع وأفرت ندوق قاعد إلى بقول يلا بعثن وك قاعد يو نف أرجع يا كواجبي بقول يكوب يلا بعثن إلى لب بقولنا لب ترو أرجع لي هذا لب ترو أرجع يا الله هذا لبنا نف ما أسكب حنيس هدي عاد لب بقول يا هل إلى صدح بقول يا سقال يا صدنا الله هذا هنا ثلاث شيئين صدح نف ما أسكب حنيس أفر بقول إلى أفر بقول يا سقال يا سقاشنا أفر نف بعد بحنيس شم بقول إلى شم بقول سقال يا سقاشنا شم بعد بحنيس مركز زكاة المواشنة سيداس ايان وشيغني وحاجر تهدي حولا اي لسو درسادو او سيكا سعيوة داقان نيففك حولا هاس او ميلك وضع عبان او هل حرا لقوضة حرايا او ميل لقوضة لسو والا اسكو در ايا حولا هاس والا اسكو در سيدي حولا قف اولي هاي اوكالي ايا لوغا زكين ايا قردونا ايا قاكالا قيبسان ايا سيدي ايهين
marka zakada waxyaabaha iyo maalka ay ka waajibayso intaas ayay ku kooban yihiin. Waa waxa dhulka ka soo baxa oo zarciga ah waan aragnay, wixii lacag ah si kastaba ha kugu soo galeenna waan aragnay, ganacsina waan aragnay oo waan sheegnay, iyadana waan sheegnay xoolihiina waa kuwaas. Marka ruux hanti aan lacag hanti aan laga rabin zako ma jirto. Alimaam Abu Xaniifa iyo madhabkiisa oo alimaam Qardaawina uu xoojiyey hadda uu leeyahay isagaa raajax waxa weeyaan, wax kastaoo dhulka ka soo baxa, wax kasta oo dhulka ka soo baxa, isagoo aayadda la qaadanaya, ya ayuha ladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alardi, isagoo aayadda la qaadanaya, wax dhulka aan idinka soo bixinay, wax kasta zaka ayaa laga bixinayaa haddii laga reebo cawska iyo qoryaha xaabada, haddii laga reebo wax kasta zakada ayaa laga bixinayaa madhabka Abu Xaniifa. Marka wixii zakada ku saabsanaana zakaatulmaal, intaas ayaa waa isxusuusin oo keli ee tahay, maaha inaan iyaga kama hadlayno. Hadda duruustii darsigani hadda zaka inaan ka hadalla maaha, waa isxusuusin uun maadaama aan ka hadalay ruuxii zakada bixin waayo dembiga uu leeyahay. Marka zakadii waxaa ka hadhay zakaatulfitri baa ka hadhay. Zakaatulfitriga wuxuu waajibayaa habeenka uu ramadaan dhammaada ayuu waajibi, wuxuuna ku waajibayaa muslim kasta. Marka tii horena waxay ahayd zakaatulmaal oo maalka ayay ku waajibaysay, maalka ayay ku waajibaysay nin kasta oo maalkaa leh, caruura ahaado, ciroola ha ahaado, majnuun ha ahaado, ilma saqiir ha ahaado, cid kasta ahaato, maalka ayay xooluhu ku waajibayaan, maaha qofka, maalka ayay ka waajibayaan. Zakaatulfitrigana qofka ayay ku waajibaysaa, qofka yaa laga rabaa. Marka ruux kasta ayay ku waajibaysaa. Waxaana uu daliila xadiidka Cabdullaahi ibnu Cumar uu warinayo, farada rasuulullaahi uu leeyahay, farada rasuulullaahi sallallaahu calayhi wasallam zakaatulfitri ayuu rasuulku ku waajibayay, saacan min tamrin, isagoo ah saac min tamrin, aw saacan min shaciirin, ama isagoo oo heed ah, iyo wixii la calalcabdi walxuri waldakari waluntha wasagiiri walkabiiri min almuslimiin, qof kasta ha yaraado, ha weynaado, maaragtay ha labaado, ha dhadignaado, si kasta u yahay, addoon ha ahaado, xor ha ahaado, qof kasta oo muslimna ayaa laga rabaa. وأمر بها أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة. وحو أمر الرسول كي انتان صلاة دا لو صوب بحين نا إلا بحيو. صلاة دا انتان لو صوب بحين إلا بحيو. حديث كاسنا بخاري إيه مسلم إيه غير كود بوي وريين. زكاة الفطر قنا. ومدى سروح كستا يكو عجيب إيسا. قدر كلا بحين إيه أنا واتاس عن شاقنا إيه وصاع. صاع بلا بحين إيه. وحانا لبحين إيه قوتك لغعونا مقالة دا انتاس oo keli ee ta ma aha, waxa weeyaan waxa dadku ay cunaan dalka laga cuno waxa ugu fiican ayaad bixinaysaa inaga, ama ugu badan, sidaa darteed inaga ama galley baad bixin ama bariis, intaas labadaasaa ugu badan, galley ama bariis. Waxaa kaloo lagu bixin karaa masagana, waa lagu bixin karaa, waa la cunaa. marka quut ciyaalihi sida qudradoosa, alqudratu calaa ikhraaji zakaati alfitri, waa inuu yahayna lacagta aada bixinaysa maalintaas ay ku waajibayso waa inay ka badan tahay oo ka hadho ay dheeraad ka tahay wixii adiga iyo dadkii nafaqadoodu ay kugu waajibtay, wax ka soo hadhay inay tahay, haddii kale maaragtay ma bixinaysa, waagii aad hesho ayaad bixin doontaa. Marka maxay tahay qiimaha qiimaha ma idhaahe zaka saac yow maxaa tahay saac, saac muxuu yahay? Waa la isku khilaafay, waa la isku khilaafay, waa la isku khilaafay qiimeyntiisa, waa la isku khilaafay. Culimadii hore ama fiqhiga waxay ku qiyaaseen ruux aan aadna u sacaba waaweyneyn, aadna u sacaba yarayn, labadiisa sacabo isa saaro afar jeer uu qaado, arbacu xafanaatin, afar jeer inuu saa
badarkii ugu qaada labadii sacabkiisa, labadii sacab uu saa isu saaray. Laakiin hadda waxaa la yidhaahdaa waa 2 kiilo iyo 400 oo garaam. 2 kiilo, si fiican u dhegaysta, 2 kiilo iyo 400 oo garaam. Marka inaad iska buuxisaa fiicanoo 2 kiilo iyo nus unaan laiska nidhahan, marka 2 kiilo iyo nus in la bixiyo, 2 kiilo iyo nuski maaragtay, oo ama bariisa ama galley ah ama wixii dee markaas ee loo qaatay inay yihiin waxa ugu badan ee waddanka laga cuno. Waxaana la bixinayaa intaan salaada loo soo bixin. Marka wixii zaka ku saabsanaa iyada oo aada u kooban, intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Wa sallallahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.